weliga ma maqashay webiga qulqula ee hawdka Amazon ama duufaanta danab ee aan dhamaanin ma istiriimase ku fikirtay in dhulka dushiisa ay ka jiraan meelo leh nidaam deegaan iyo waliba jawi u qalma meerayaasha kale mase laga yaabaa inaad maqashay nalal cirka ka muuqda dadka degan dooxada Isdalen ee dalka Norway ayaa lagu sheegaa inay wax badan ka og yihiin haddaba daawade dunida waxyaabaha qarsoon ee aan caadiga ahayn u diyaar garow inaan kula wadaagno toddoba ka mid ah ifaalooyinka ugu cajiibka badan ee meelaheena ka jira midka koobaad mucjisooyinka loo taagta waayay ee culimada sayniska u waayeen jawaabaha ayaa waxaa ka mid ah mucjisada harada sare ee gobolka Minnesota ee arlada Mareykanka haradan labada dhinac biyaha ku soo arooraya ayaa qayb ka mid ah si toos harada uga soo dhacayaan halka qaybta kalena ay ku dhacayaan godweyn oo ka hooseeya harada oo aan buuxsameynin abidkiis taasi oo ay culimada saynisku markii ay baaris ay sameeyeen halka biyuhu aadayaan jawaab rasmi ah u waayeen midka labaad waxaa kaloo ka mid ah mucjisooyinka aysan weli culimada cilmi baaristu jawaabta u helin dooxada Isdalen ee dalka Norway taas oo lagu arkay nalal iyo waliba iftiin midabo kala duwan leh oo si joogto ah habeenkii ka soo muuqda cirka taasoo ay in muddo dadweynaha deegaanku ay ku arkayeen samada dooxada Isdalen midka saddexaad waxaa kaloo ka mid ah mucjisooyinka culimada sayniska ay jawaabaha u waayeen ee ku yaala dhulkan aan ku noolnahay webiga burqadka biyaha kulul ee heerkulka biyihiisu ay gaaraan 91 Celsius degree taas oo ay dadyowga deegaanku marmarka qaarkood shaaha iyo waliba raashinka si fudud ugu karsadaan webigan ayaa ku yaala kaymaha Amazon ee gobolka Mayantuyako sidoo kalena webigan ayaa la sheegay in qof kasta ama noolo kasta oo ku dhaca oo uu noolaan karo sida ukun adag oo la kariyay midka afraad waxaa kaloo ka mid ah mucjisooyinka jawaabaha loo waayay dunidan aan ku noolnahay godka Moville oo ku yaal qaybta koonfur bari ee dalka Romania kaas oo ku xirnaa mugdi muddo dhan 5.5 milyan oo sano ka hor intaysan ogaan oo aysan isku dayin in ay qodaan culimada cilmi baaristu godkan ayaa culimada cilmi baaristu markii ay qodeen waxa ay ka heleen deegaan gabi ahaanba ay ku nool yihiin xasharaad aan dunida horay loogu arkin iyo waliba hawo aan u habbooneyn aadamaha oo aan loo adkeysan karin urkeeda sidaas ayayna u suurtageli weysay in la sii wado baaristii ay ku hayeen culimada saynisku midka shanaad waxaa kaloo ka mid ah mucjisooyinka loo taagta waayay oo culimada saynisku jawaabaha ay u waayeen wareegyada Namibia ee ku yaala lamadegaanka dalka Namibia taas oo u sameysan sida wareegyo oo kale dhexroorka wareegyadan ayaa ah kuwo aan isku mid ahayn oo u kala duwan 3 ilaa 20 mitir dhexroor saynisyahanno badan ayaa ku fasiray sharaxaadda qarsoodida wareegyada in ay sabab u ahayd quraanjo guura ah oo ku badneed lamadegaanka Namibia midka lixaad sidoo kale mucjisooyinka ay culimada saynisku jawaabaha u waayeen waxaa ka mid ah biriqda onkodka iyo waliba duufaanada joogtada ah ee ka dhaca galbeedka dalka Venezuela ee afaafka webiga lagu magacaabo Catatumbo halkaas oo ay ka dhacdo biriq duufaan ilaac ah oo u muuqata markaasi inay la socoto baytariyada tamarta ku shaqeeya biriqdan wadata onkodka iyo waliba duufaanta ayaa habeen kasta ka bilaabata afaafka webiga Catatumbo si aan joogsi lahayn 7 fiidnimo waxayna socotaa 10 saacadood oo aan joogsi lahayn midka toddobaad sidoo kale mucjisooyinka ay culimada sayniska jawaabaha u waayeen waxaa ka mid ah dhagxaanta lagu magacaabo Stonehenge maanta dabcan waxaan leenahay mashiino naga caawin kara in aan sare u qaadno dhagaxaan waaweyn si aan u dhisno dhismayaal iyo waliba taalooyin laakiin xilligii la dhisay dhagaxaanta Stonehenge horumarka iyo waliba tiknoolajiyada noocaas ay ma jirin sidaas daraadeed ay culimada saynisku jawaabo ugu waayeen qaabka xilligaas dhagaxyadaas culeyskoodu u gaarayo 25 tan aadanuhu ay u dhiseen dhagaxaanta Stonehenge waa taallo taariikhi ah oo ku taal gobolka Wiltshire ee dalka England oo u jirta 2 meel ama 3 kiiloomitir galbeedka magaalada lagu magacaabo Amesbury dhagaxaantaas oo ka kooban dhagaxyo isku xiran oo mid kasta qiyaastii uu yahay 13 fiid amaba 4.1 mitir joog sare balceeduna uu yahay 2.1 mitir culeyskeeduna uu yahay 25 tan culimada saynisku
waxa ay aaminsan yihiin in la dhisay dhagaxaantaasi 3000 BC ilaa iyo 2000 BC. dhagaxyadan ayaa ka mid ah astaamaha ugu caansan ee boqortooyada Ingiriiska. waxaa kaloo loo tixgeliyaa inay tahay astaan dhaqameed ka mid ah astaamaha boqortooyada Ingiriiska.